warka lama ne waxaan leh ila aadanuhu hankiyo garashada iyo heebada iyo muuqa iyo qaabka hawl qabashada iyo nolol hayaankiisa kala duwan had iyo goor sidaad heedhe aragtaan halood qurama wada qaada oo ruuxba hadafkiisa qofkuna waa inuu higsadaa heer uu gooni yahay midba wuxuu ku hamiyaa jiro ka dhax xugmayaan hayeeshee sawa hilib wadaag aan isurahayn si uu nolol haboon iyo u helo horumar guuleysta nabadna ugu hurdaabo dan guud ugu heshiiyay hanqaltaag uu gaariyo isagoo dhugan hoyaadkiisa mid waliba hareer wuxuu qabtaa hanta wadareede balse waa inay wada hadlaan ugu horrayntiiye hambal iyo salaan guud shirkana hooda iyo kayr tii ama waa runtaa oo heybaad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo aan maqli jira hantii ay macaan waa midaan hooy laga orane helayoy adilowd cabdulle waxaa kale oo la yidhi haruub daatay caana hambada la qaban jiray war walba maashiirin waliba la aray hadal yar iyo howl badan iyo hanuunsanaanba dhaqsaa lagu hormarayaa war walba weynay xoogii wadaniinta miyaa noqoteen warana waxaan odhan lahaa ninkii ku han weyn hoggaanka dalkow hankaagu hadha farreer hebeley ninkii ku han weyn hoggaanka dalkow hankaagu hadha farreer hebeley waran ugu hees ma qaanay allah uu naxariistay waan bar dawladda kor waxa uu yiri hilmaama oo ha sheegina hungadi maanta ka horeysay haruur daatay weeye ka harahana isweydiina war waxaa karo la yiri meesha aad ka timi haddaadan garanaynin meesha aad u socotana ma taqaanid marka haddaan tagtadii wax layska weydiinin timaadadu inoo toosi mayso war weli karoo leeray ha tolla ayda qabiilka mati sigaalaso tawfiiq di qeyrka le walka tanaade arriyada xaadis u daalihaysid ma waan horan laydeen dhehe wax teegay lama tiigsaade timaadada la toosiya wax teegay lama tiigsaade timaadada la toosiya cabdullow tusaalaha fiican waa teehe tawfiiqda tiirka mawmuudna waxa kaloo la yidhi dab markaan ku joogsadaan damqada dad markuu iqaadaan ka durga dana markay gaadhaan dulqaata aryaadaha beriga shirka waa furmaan la yidhi madaxdina way isu yimideene aan is weheshanno walaalayaal aan wada jirno walaalayaal ma qaadeen war wali qaadeena ninkii walaalow ku yira walaal uroonaa liira ninkii walaalow ku yira walaal uroonaa liira war fartiinaan ka helay maanta oo fiican baa timid shirkii waa la furay dadkuna waa faraxsanaayeenba aryaadaha shiraa loo fadhiistaa feermad iyo go'aanka iyo axdiyada la faafiyo lama fuliyo maantoo mugijaabku faaruqo dib baa loo fashiliyaa war cabdullow taa waxaa ka dambaysay kala filiqsanaan iyo khilaaf horay noo fashiliyeene shirkii waa la furay guulna waa laga filayaa war madaxdii maanta shirka isugu tagtay waa heeseenaa la yidhi hayehe xay ku heeseen he war mara raab bay qaadeen war hayga dhex gelinine madaxdu waxay ku heeseen shacab wuxuu jeclaada nabad inay ku jiiftaan mucaarad wuxuu jeclaada doorasha loo dareeraa madax waxay jeclaadaan kursi inay ku joogaan war maxay ugu dari waayeen jaalale cajaaba shaki yaa jaalayaal yaa jaalayaal hajaaba shaki yaa jaalayaal aryaadhaha aniguna waxaan maqli jira jaallow hajabin jaallow waa kula jirnaa jaallow war cabdillow somalilan si kale u qaadaa waxayna yidhaahdaan kii nala jiraan la jirnaa kii naga jiraan ka jirnaa war waxaan maqli jiray rag walaalow wuxuu ku dhaama waa la waayey ra-iisul wasaare roble markuu yidhi walaalayaalu soo dhowaada madaxdii maamul goboleedyadu dhammaantood waa ka aqbaleen shirkii kan ka horreeyana waa ogeydeen xataa madaxdu inay kulmaan
aqabadii ka taagna shirka maanta la iyadoo abnigooda ay ilaalinayaan ciidanka booliisku ayay isu tageen madaxdi maamul goboleedyada iyo raisul wasaarihi waxaana la sheegay maalinta koobaad inay iyagu wada hadlayaan maalinta xigtana la ballaarinayo shirka hadda tawfiiqda allah waafajiye niyad samiyaha ka muuqatay dhahayn dadkii arkay war ahmed madaba yadani ciidanka ilaalada ah ee tirada badnaa ay keesan jireen ma wataan war dadku waxay leeyihiin shirkan qorqor ah ciidan badan la yimid maxay u wareegtay war shirkan ninkii ciidan badan keensaday ninka kaliyiis yimidba waxa la yiraahdaa amniga waxa sugaya booliska amni Soomaaliya booliska Soomaaliya waxaan shirka ka helay fresh-ka ah waxay sheegaysaa dhamaan in la kala diri doono gudiyada doorashada hore loo magacaabay hataa kuwii la tababaraya war maalaha aan ilan la gamiyay ka jiraan doonka dhagan soo ilanka kuwii hore ma Siberia loo diray war maal gudiga xaliima yaray ma la kala diraya war gudiga xaliima yaray muddo kordhintii ay raaceen war waxba la idin ma sheegi karaa anigu gudiyada doorashada dadban baan ka hadlaye waa la kala dirayaa baa la yiri labadii magaalo hore loo go'aamiyay inay doorashadu ka dhacdana hal hal in lagu soo koobay u badan tahay la yiri Soomaalilaanna siyaasiinta ka soo jeeda waxay ku heshiiyeen haloo daayaa la yiri hadda xanta freshka runku suga kala ma warka ay sheegan siyaasiintu waxay ugu naxbi yihiin la yiri xanta iyo riyada warnamiyo ay asan ku waxa hor geel badan hadur diro aragii meereey geel wadana farada la dur diro hayta anina dhimashi arag oo hay warmadeeyo walaac iska dhaaf lafta garan shirka waa joogay war war ma haysiine shirka arin la yaab laha ka dhacda la yiri war miyaal isku hiray tendada koranta laanka diiday arriya warrami karamiya ka dhacday war ma muuse biixi ba ka soo qayb galay war war kaaga dhex gelinine madaxda shirka joogtaa waxay u baahdeen internet kadibna dadkii meesha shirka ka dhacay ee maamulay ayaa waxa la hadlay qorqor lafta gareen iyo guud laawe waxayna dhahayn noo sheega passwordka internetka ama nambarka sirta kadibna waxa loogu jawaabay heshiiska saxiixa hal mar saddexdoodii waxay dhahayn anaga diyaar baan nahay naga boobsii kadibna dani iyo axmed madobe oo ayaguna internetka u baahday ayaa qoladii maamulka weydiiyeen oo waxay dhahayn passwordka noo sheega waxaana loogu jawaabay heshiiska saxiixa markaasay waxay dhahayn in heshiiska la saxiixay waxa ka horeysay wax badan laga doodee horta number seledka internetka noo sheega markala loogu celiyo waxa la yiri heshiiska saxiixa ayagoo yaaban Cumar finish yimid markaasuu wuxuu yiri passwordka noo sheega waxa lagu yiri heshiiska saxiixa markaasuu wuxuu ku jawaabay heshiiska aniga hal qodob ay qosay kuma jiro inaan saxiixan waa ogolahay number seledka ii sheega kadib madaxdi maamul goboleedyada oo internetka ku wareeray ayaa ra'iisul wasaar rabla waxay ku dhaheen qoladan internetka passwordkiisa waa noo sheegi la yihiin ese wax u jiraan kadib ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku yiri walaalayaal soo dhawaada passwordka internetkana waa heshiiska saxiixa daniya wuxuu yiri ra'iisul wasaaruhu waxaan laga wada hadlin lama saxiixee tay wax u wadaa kadib ra'iisul wasaaruhu wuxuu yiri waan wada hadlaynaaye heshiiska saxiixa waa number seledka internetka markaasaa waxaa ka dhacday isaamku waa qaali war ma yagi ba kala ma noqon gaaray war sheekadan waxaan ku xasuustay nin baa hadda ka hor hotel soo degay markaas wuxuu u baahday passwordka internetka qolada reception-ka hotelka intuu tagay oo wuxuu yiri passwordka siiya markaas waxay leeyeen drink fast oo macnaheedu yahay marka hore waa cab kadibna cabitaan u gatay markuu cabay wuxuu yiri biyo waa cabay passwordka ii sheega marka la loogu celiyo waxa la yiri drink fast mar labaad uu cabitaan gatay ayagoo arkayuuna cabay mar saddexaadkii uu weydiiyo passwordka siiya uu yiri haddana waa cabtii ugu jawaabeen kadib inta xaraaqay uu maamulihii u tagay wuxuu yiri maamul shaqaalaha si xun ay ila dhaqmeen passwordka internetka saddex jeer aan weydiiyeyna way sii waayeen wuxuu yiri laali ahaaw soo dhawow anaa hadda kuu sheegaya diyaar ma tahay ha uu yiri drink fast ayaa loogu celiyey maamul say ka tahay hadda adoo arkayaan cabaya haddayna waa cabay uu yiri darbigaaba gacanta loogu fiiqayo waxaaba ku qoran passwordka internetka inuu yahay drink fast sidoo biyo cabaya mugow dibiray miyow aakharka ku soo baraaruga warkaas baasubar orone usbulucoobay ku rideen war adduunyada isfahanku waa qaali walaalayaal soo dhawaada number seledka internetkuna waa heshiiska saxiixa wareedaa war ma haysaane ergegiimidooga afrika
afrika u soo magacaawday soomaaliya oo ah madaxweyni hore gaana oo dawladda soomaaliya ku eedaysay inuu kiiniya jecel yahay waa is casilaan la yiri wuxuuna yiri yaa lagu xantay oo aniga dad ayagu watoodii gabay oo aan danahooda kala shaqayn rabay nan garaa dayima qori karaane nabadgelyo iga yihiin war gaana wax la yiri waa dalka ugu horeeya afrika dimuqraadiyadda soomaaliyada maantana dimuqraadiyadda dayn baa looga leeyahay markaa ta dhasa jabhadaha naloo keeno waradeer soomaaliland doorasho qof iyo cod ka socota dimuqraadiyadda mid dayna looga balaha war qowdano xurriyadul qolka dayn badan looga leeyahay war beesha caalamku waxay cambaareysay xasuuqii uu dagaysteen muucaalamka wada jir waxan baareeyay ma wabiga naylka lagu heshiiyay warwarkayga dhaxgelinay beesha lixaad ee soomaaliya waxay cambaareysay talaabadii dawladda soomaaliya ay ku diiday wakiilka midowga afrika aryaadhaha war ma haysiin toddobaadka la soo dhaafo waa tii dagaal ka socda dhulka heer falastiin oo yuhuud iyo falastiin tii kala raacda la yaabay oo yuhuud dhintay yahu oo qasa duqayhayay ayakuna abkay gintaal waxay haysteen ilaa talaabiib ay ku garaaceen kadib mugi xaalku israa'iil ku xumaadana yuhuud dhintay yahu waa kii xabad joojin ogolaaday heer falastiinnahe waa iska celiyeena dabaaldegoori waa la yaabay hadda mugi dagaalka joogsaday ka kadib boqol salmaanka sacuudigu wuxuu yidhi waa cambaaray hayaa duqayntii israa'iil falastiin ku haysay muga waxaan la yaabanahay inta dagaalku socda intaa ma kari waaye inta u jira cabdulla wareer xamar waxay dhaheen war dagaal gadaashiisa waaye war cabdulla waxaa kaloo la yidhi sixir baa casiir loogu daray carab xaqiiqdiiye caqligaa mariid kaga dhaco ciifa laga waaye iyagaaba ciirsada yahuudkooda caasiya e geesinimada ciirtoo milgihi laga arjaame warnamiya hata kora la mareer eedin is dagaaleen waana rafaada iska hoobeen madihaani dhimadeegna la duugi haani dhaawaameen ismitaali jeey yallang meelbaadiya kamognahay madaaskooy war maylerey lan yawsada walandhiyeen madaasa feedfeedasi intuu isgalya maylea ma roogna mati inta kadhiida waa isliyaaba fadi dadki inti fiiriyeena ma ereena murooga lanjel magala isku weela faday aragahe war shalay sheekh khubdoodii jimcaha uga hadlayay dagaalka falastiin iyo israa'iil ummadda islaamka ku guubaabinaya in loo damqado walaalaha muslimiinta wuxuu ku soo qaatay khudbadii jimcaha warbaahinta dunida islaamka wuxuu yidhi dunida carabta warbaahin si saxa uga hadashay dagaalkii qudus iyo qasa waxaa jiray telefishinka aljasiira warbaahinta soomaalidana wax sax uga hadlay waxaa ka jiray raadiyo kulmiye kala maanna inay ka mid tahay anaaba huba kulmiye haddii la sheegay kala maanna waa la sheegay masaakiin la kaalmeeyo iyo dulun la kuurkuuro kulmiyaa ku caano iyada lagu kalsoonaa aryaadhaha war idinkoon isku daalin shirki waa furmay waxaana dhihi lahaa ow shirkaan wixii laa shaaciya sifiyaa khayr laga shinsa shirkaan wixii laa shaaciya sifiyaa khayr laga shinsa haye wariyaa shirka xaa kaa gala adiga saa ugdiisa maya ka cegsa war dalka ha loo shaqeeyo war shirka maala ku doono maxaa ka geli waa shirka waa la shinsanaya war heshiiya heshiiya hadba haya